war hadii shalay dad yar ay go'aan gaariyeen ay noo shaqeeyeen maanta dad badan ay go'aan gaariyaan sida shalay ay noogu shaqeeyeen si ka fiican ay noogu shaqeeyeen dadka Soomaaliyeed mustawa kasto joogan meel kasto joogan waqtiga la joogo iyo maanta horumarka dalka uu soo sameeynaayay suurtagal ma aha in uu xukumo nin aanay dooranin ayaga yaan been la idin sheegay ma dhici karto intay ka dhacday nima jaa ka tolonayo nima war waa la soo tolo waayay shalay kuu jira soo tolo waayay xukunka xoogaa lagu raadiyo qorayaa lagu raadiyo dhiigaa loo daadiyo waa lagu heli waayay codayn doorasho markasta ciladana waa leedahay tabashooyinna waa leedahay ka eed sheegashana waa leedahay marna doorasho boqolkiiba boqol sax ah ilaa doorashadu waa fikir iyo talo bini aadan maamulayo wixii bini aadan maamulayana mar walba nusqaan kama dhamma iyo in ay cillado leeyihiin laakiin haddana doorashadaas dhacday ee labadaas jeer soo dhacdeen sheegay marka laga yimaado odayaashii layskuma dilin layskuma laaynin waagii soomaaliya dimuqraadiyad waaye la dhihi jiray oo lixdameeyadii xorriyadda aan qaadanay oo soomaalinimadu intaan ay ka xoog badneyd oo dadku dareenkooda oo la isku duubnaa doorashooyinkii dhacayay dagaalaa ka dhici jiray lixdan sagaalkii doorashadii dhacday waa la garanayaa dagaalaa ka dhacay ciidan dowladeedaa lagu laayay dad shacabaha lagu laayay meel doorasho ka dhacaysa yaa la gubay iyo wixii taagnaayo dhan laakiin nasiib wanaag dadku waa soo kordheen maankoodu waa soo kordheen colaadana waa ka daaleen dadka birgaas waxaa laga yaabaa inaan colaada colaadii kama dhicin labadii jeeroo isdoorana shil hal iyo laba iyo meela qaarkood waa ka dhacdhaceen laakiin colaad kama dhicin dadku waxay dhihi jireen colaad qabiil ah dhici doonto qabiilkaa isdili doono qabiilka dhexdiisa isgeli doono kama ayan dhicin laba kun iyo tii udambay kuwi labaatan labeelaad saasay nagu dhaaftay hadda marka duruufteenni waxbaa iska bedelay duruufaha dalka waxbaa iska bedelay dhul badanaa xoroobay mid kale hadda lagu sii socdaa oo sii xoroobaya haddii alla yiraah dadkii soomaaliyeed ee shalay ee nimankaasi khawaarijta ay dul fadhiyeen dul hoganayeen oo ay dhibka ku hayeen cabsida ku hayeen maanta intii hore in badan oo ka mida yaas haa dadaa weli noogu dhiman oo aan u taagannahay insha allahu inaan ka xorayno ayagana ay ka xoroobaan laakiin dad badan iyo degaano badan ayaa ka madax bannaanaaday khawaarijtii duruufaheenni waa taxasun yacnii horuma wanaagaa yimiday wanaaggaas ayaan rabnaa siyaasaddana ina la jaanqaado oo dadkaasi ay tagaan meeshii la isku dooranayo oo ay doortaan qofka degaankaasi dantay u arkaan haddii ay tahay midka degaanka hoose jooga ee dowladda hoose iyo shu-uunta degmada maamulaayo iyo haddii ay tahay midka ay usoo dirsanayaan inuu wakiil uga noqdo muxuu ahay danaha qaranka iyo masaalixda qaranka iyo meesha soomaali ay talada isugu geysanayso intaba waana suurtagal waa samayn karnaa boqol iyo soddon shan haddaan ka nimiday oon shan iyo toban kun nimiday oon maalintii ku xigtay soddon kun nimiday maanta waxaa suurtagala dhowr milyan inay codeeyaan weli waxaa laga yaabaa intii aan rabnay meeshii aan rabnay dadkii aan rabnay inay wadaco dadka soomaaliyeed oo dhan inay codeeyaan ama dadka dibadda jiro diyasporada xataa soomaalida ha codeeyaan inaan dhahno weli maynaan gaarin waa qodob ma tabaraan guurnaa mase taakaan guurnaa uu yidhi ninkiiye taaka iskuma hubna ee tabar aan guurno maanta waxa aan samayn karno ayaan samaynaynaa mar walba baryahaas horena wixii aan samayn karnay ayaa lasoo sameeyey maantana wixii aan samayn karno waxa ugu fiican oo suurtagalka ah yaan samayn doonaa dalkeennu siyaasadda meeshaas uu ka joogaa shuruucdii iyo nidaamkii ee cayaarta doorashada lagu geli lahay waa noo samaysan yihiin laakiin ayaguna sidoo kale waxay rabaan in la waafajiyo cahdigan cusub iyo duruuftan cusub sharciga doorashada waa yaallaa sharciga xisbiyada waa yaallaa sharciga guddiga doorashada waa yaallaa laakiin duruufihiina waa isbedeleen waqtigiina waa isbedeleen dadkii mas-uuliyiinta nooga ahaa qaar kami in badan oo ka midna waqtigaa ka dhacay soo inaan dib u eegno oo aan marka shuruucdii dib u habeyno ilaan shuruucdu waa ognaa aayada munazala ma ahayne waxaan maslaxadeenna iyo danaheenna aan u samaysanay ahaayeen inaan dib u eegis marka lagu sameeyo oo ayagana la waafajiyo duruufta dhabta ee maanta jirto dadka Soomaaliyeed meel kasto ay joogaan dowladda
federaalka ah waxay rabtaa in fursad loo siiyo in ay qof yucod aado. Waa la daahay, waa laga dhacay, waa la yeelay, dad baa meel iska joogayo, kuwaa meel ka dhacayo, kuwaas waxaasoo dhamme waa wax shaqaa taallo, shaqadaasaa qabasho rabto. Inaan ku wada mashquulno shaqadaas waaye, nidaamka inaan ku mashquulno xeerarkii iyo wixii ku habboonaay aan dhammaystirno. Maxaan ku yidhaahdaa dadkii aan muxuu ahaay wanaag iyo waxa soo socda u sheegnay, laakiin haddii aan u daarno muxuu ahaay muxuu ahaa cabsi. War haddii shalay dad yar ay go-aan gaarayeen ay noo shaqaysay, maanta dad badan ay go-aan gaarayaan sida shalay ay noogu shaqaysay, si ka fiican ay noogu shaqaynay. Bas waxaan u baahanaa inaan aamino dalka doorasho aadayaa, doorashadu aaday waa qofyo cod. Dadka Soomaaliyeed oo dhan ayaa codaynaya, intiiba la gaari karo oo fursad loo helo waa la wada gaarayaa. Boqolkiiba boqol ma lihin, laakiin intii hore dadka noo soo dooran jirtay in ka badan oo ka badan oo ka badan aad iyo aad uga badan ayaa fursad helaysa, ay ku codaysa, ku kala doorato dadka. Taas mabda'aas waa, arrintaas waa naga mabda' ka noqosho male, dib uga dhicid iyo maxaan ku rahay ka tanasulidna male. Dadka Soomaaliyeed mustawa kasta u joogaan, meel kasta u joogaan, waqtiga la joogo iyo maanta horumarka dalka uu soo sameynayahay, suurtagal ma aha in uu xukumo nin aanay dooranin ayaga. Mabda'eennu wuxuu yahay dadka Soomaaliyeed waxaa u talinayo nin ay cod ugu rideen sanduuq, hadduu ku xumaadana ayagaa iskale, hadduu u fiicnaadana ayagaa iskale, hadduu ku xumaado ha sugeen waqtiga la siiyey, waqtigiisa ha sugeen, ha iska bedelen berri. Hadduu u wanaagsanaadana berri ha soo ceshadeen, ha ugu soo celiyo. Waa wiil fiican, waa gabar fiican, waa ku ceshanayna haddaa. Laakiin waxaan rabaa ayaan dadka la khaldin, shacabka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheegay, yaan been la idiin sheegin, yaan been la idiin sheegin. Ma dhici karto intay ka dhacday nimaa jaaka tolanayo, nimaa war waa la soo tolo waaye, shalay kuu jiraa soo tolo waaye, xukunka xoogaa lagu raadiyay, qorayaa lagu raadiyay, dhiigaa loo daadiyay, waa lagu heli waaye. Inaan wada hadalnoon heshiino markaan gaarnay 135 oday adeereebe la yidhaahdo oo ugaaska ciddeenna, suldaanka ciddeenna, garaadka ciddeenna, malaaqa ciddeenna ayaan dhahnay taladaha noo gaaro, waa ku heshiinay, wixii uu noo gaarayna waa aqbalnay. Fiiri maanta, markii ka dambeysana sidoo kale, maantana sidoo kale. Isbitaalka Al-Caasima ayaa u soo kordhiyay bajaajleyda gobolka Banaadir adeega bajaaj kaabe oo kaarar ay ku helayaan, waana qiimenimis 150% dhammaan adeegyada isbitaalka. Haddii aad bajaajle tahay, ka faa'iidayso fursadan qaaliga uu ku sameeyey isbitaalka Al-Caasima.